النفع العام في ميزان شرع الشريف منفعة ذاقوت مركة لسارو ميزان كشرعيقة قيمة حبضن محط وها إسكاله الله عالم كوادن ربي وأه كاسو كتاب كيسا كريم كاه كويري وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إسوه كالمية سمها إيوه راورسيقة هنا إسوه كالمينينا دنبي يو علنمو وحان قريا إن إله كالجرين ألا كله سموية من الله قف وحل وذاقو وحان قريا سيد كينا يو نبي كينا إنو يهي الدون كيسا يو رسول كيسا إله يو نحريس يو نبتقل يو نبي كينا كور كيسا يال إساقا يو إهل كيسا يو أصحاب كيسا يوقفك وناك راعي إلى مالنت أبال مرنت انت اسكدب قفك فير فيرنيا أحكام تشريع هذا إسلامك وحو أغانيا إني أتمت ددك إيو دلك مصلحة دوضة إيو كر أقاديد نفت آذنها إن لقيو ميلها أغو سرية وحكستو ددك وكينية واحتر قود وأقول يهي شرعيقة حتى دوسا كسو أرورين نسعد وحكستو لبيا داتك مصلحة دوضة قود شرعيقة سلكم لها دين تا إسلامك حنيفك أه مقرا نيسو كلي نمو يو نفج عليسي يو سلبية sidoo kale ma garanayso in laga hormariyo maslaxadda gaar tan guud waxay garanaysaa waxtarka guud iyo siismo dhab ah iyo isugu kaalmaynta wanaagga iyo taqwada oo ku dheehan jacayl iyo huritaan si ay bulshada u gaarto hormarka la raadinayo iyo isbahaysiga la mahdinayo. Qofka wuxuu u shaqeynayaa danta guud qofka iyo bulshada wanaag ayay helayaan. Muwaadiniinta qalbigooda galaya dareenka inay yihiin hal jir marka ay xubin ka sheegato xubnaha oo dhan waxay dareemayaan dhafar iyo qandho. Maxaa ka fiican markuu shawqi yiri bilaadun maata fidyatuha litaxya wazaaluu duuna qowmihimu liyabqow. Tal dhalinyaradiisa u dhinteen si uu u jiro way suuleen dadkooda iyaga ka soko say u haraan. وحان شكي كجيرين كان فير فيرينيا كتابك إلهي عز وجل إنو سيدب او اوغانيو وجيدادا قود لغاليهي وجيدينتا أحكامتا دادكا وحقيجينتا دانا هودا قود إن لو كيانو وناك يو احتر لغانا ريبو لب يو حمان قرآنك كريمك wuxuu adkeeyey ilaalinta maslaxadda iyo xaqiijinta danta guud inay yihiin wadada rususha iyo ambiyada dhammaan. Ilaahay uma soo dirin nebi iyo rasuul inuu wanaag u keeno dadkiisa mooye isagoo aan ka sugaynin ijaar ama dan adduunyo. Alla wuxuu leeyahay ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله قوم كيو إذن كورسا مايو حق أجور أجور ذيدا وحانون كمتا الله وحويري أسو كهدليا نبي هود إلهي نبتقلي كركي سهي لي يا قومي لا أسألكم عليه أجرا
إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. قوم كيو إذنك ورسن مايو حق أجورو أجور ذيذا وحان أون كمتا الله إي أبوري إم ييذن وحكسين. وكان خليل الرحمن إبراهيم نبت قليو كركي ساعة إلهي أغو تضرعي دعو عدينيس سيدو أغو دذالو واحترك دتك إيو خيرك إنو ودائمو إساقوله. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ربي أو كيال بلد كان مكة آمن إغانا ليري أني يعرور تيدا إنان عابدنو سنم يدا سيدا لأوجي هاي دالك وحا لغا وضا دات كيسا وحو أغو دعيي أرزاق أو دتك كافي نيسو هدي أو دالك آمن يهي دتك نلشو دانا أي هليان تاس دتك وحي أغو كالمين إيسا طاعدة الله إيو نفتو دا ديجن قلبي غوضانا قبو إيوغو ودك دقيا عميريد دا لولك إيوها غاجين تيسا. وحو ليها الله هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها إساقانا إذنك أهيسيي لولك إذنكنا عميري لحديسا. وحو ليها الله ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها أنا فسهاذنين لولك أنت لو ناجي كذب. شريعة ذا نبي محمد نحريس يو نبت قليو كركي سها آتي وحي أتمت سي أي كرؤو قاذي لهيد مبدأ إنسانيغا وح هجاجيني إيتوسا سي أي أتكيسو قاعدوينكا إلى لنتا حسلوني ذا بلشذا يو هرمر كذا يذو لا إيجيو جار أهان وح أجو من فعذا بلارا يو نظامنتا كلامودنانتا سي أي نلاشة وتوستو ونا دكتو سيرة النبيجا ظاهر كأ يو نلاشة صحابة شرفت له وح كبوحة موقف يو قيمة بذن وتسينية أرنتاس. عائشة مؤمنين تهوية دوذا إلهي رالي هكا نقضي وحا لغوريي إني تري حدان ربي لهين وان إرقي لهين لكن نبي محمد وحو كدورا جري دتك كلا نفتيسا وحو أحا مد نفتيسا إهل كيسا دتك كلا كدورتو إيغو آت أغباهن وحا لغوريي أبو سعيد الخدري إلهي رالي هكا نقضي إنو يري أنغو سفر كولا جرنو نبيغا وحا أجمد نن أو سارن رتي وحو يري أرقيسا مدك يو بذح أيو أروك روغيي وحو يري رسولك قفك هيستو قاديد ديرات قفكان هيسنين هاوغو دايقو قفكي هيستا سهي ديرات هاوغو دايقو قفكان هيسنين وحو يري نوعيو بدن هانتدا أيو شاقي إلا آن كأرقنو إنانن حق أولهين ديراتك إنان هيسنو لبدا صحيح بخاري إيو مسلم وحا كسو أروري حديث لغا وريي أعيشو إلهي راليها كنقضيه وحا يتري وحا إي تمد هويني مسكين أو لبا قبر وداتا سدح تمر أيان سيي وحا سيسي لبا ذي قبلوت مد كسته هل تمر
timirta saddexaadna afkeeda ayay u waday si ay u cunto. Labadii gabdhood ayaa ka dalbaday inay cunaan, way u kala goysay timirtii ay cuni lahayd. Arrinkeeda ayaan ka helay, waxaan u sheegay wixii ay samaysay nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee. Wuxuu yidhi, ilaahay jannada ayuu ugu waajibiyey ama naarta ayuu kaga xoreeyey. Haddii sidan uu yahay, abaalka qof ilmaheeda ka dooratay nafteeda, maxaad u malaynaysaa qof ka dooranaya naftiisa, qof taag daran iyo qof baahan iyo qof miskiin ah? Waa kanaa Cusmaan ibn Cafaan, ilaahay raali ha ka noqdee, sanadkii ramaad ama caam ramaada abaarta yacni, muslimiinta oo ku dhacay faqri iyo gaajo, ganacsigiisa ayaa ka soo galay Shaam, wuxuuna ka koobnaa 1000 rati oo ku raran bur iyo saliid iyo sabiib. Waxaa u yimid ganacsatada Madiina, wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaan? Waxay dhaheen, waad og tahay waxaan rabno ee naga iibi badeecada ku timid. Waxaad og tahay siday dadka ugu baahan yihiin. Wuxuu yidhi, kalgacal iyo sharaf ku soo dhowaada, imisaad ii faa'iidaynaysaan? Waxay dhaheen, 1 dirham 2 ayaan kaaga dhigaynaa. Wuxuu yidhi, waxaa layga siiyey intaas in ka badan? Waxay dhaheen, 4. Wuxuu yidhi, in ka badan ayaa layga siiyey? Waxay dhaheen, Abu Camrow, ganacsato aan annaga ahayn Madiino ma joogto, qof naga soo hormarayna ma jiro. Yuu yahay qofka ku siiyey? Wuxuu yidhi, ilaahay ayaa mid kasta iga siiyey 10, ma ka siyaadin kartaan? Waxay dhaheen, maya. Wuxuu yidhi, ilaahay waxaan markhaati gelinayaa 4, waxa ay soo qaaday inuu yahay sadaqo dar alle ah oo la siinayo masaakiinta muslimiinta iyo danyartooda. Markii nebiga asxaabtiisa u tilmaamay iibsashada ceelka Ruuma, waxaa iska lahaa nin Yahuudi ah, biyaha ceelka ayuu lacag qaali ku gadi jiray. Wuxuu yidhi, nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, man yashtari bi'ra Ruuma fayakunu daluhu fiiha kadilaa ilmuslimiin, yaa iibsanaya ceelka Ruuma wadaantiisana ay ahaanayso sida wadaanta muslimiinta. Cusmaan ayaa u yimid ninka Yahuudiga, wuuna la gorgortamay. Wuu diiday inuu ceelka dhammaantiisa iibiyo, nuskiisa ayuu ka iibsaday. Wuxuu ka siiyey 12,000 dirham, wuxuuna u waqfay muslimiinta maalin. Waxaa iska lahaa Sayidna Cusmaan maalinna Yahuudiga. Maalinta Cusmaan, muslimiinta waxay arooran jireen in ku filan 2 maalmood. Markuu arkay Yahuudiga arrinkaas, wuxuu yidhi, ceelkayga waad iga hallaysay, ee nuska kale iga iibso. Wuxuu ka siiyey Cusmaan 8,000 dirham, taasna waxay ahayd u hoggaansamidda amarka Rasuulka. Wuxuuna u iibsaday ku dadaalidda maslaxadda guud ee muslimiinta. Waqtiga Sayidna Cumar ibn al-Khattaab, ilaahi raali ha ka noqdee, markuu dadka ku yaraaday masjidka xaramka, wuxuu ku qasbay dadka iska leh guryaha deriska la'ah masjidka inay guryahooda iibiyaan. Wuxuu ku yidhi,
idinkaa kacbada ku kor degay ee kacbada ma idinku kor degin. Sidaas oo kale ayuu sameeyey Sayyidina Cusmaan arrinkan. Mar kale wuxuu yidhi, waxaa idinku kay dhiiriyey dulqaadkayga. Cumar baa idinku sameeyey sidaas, maydaan hadlin. Markaas ayuu dadkii xiray asoo edbinaya, taasoo tusinaysa inay bannaan tahay milkiyada shaqsiga in loo wareejiyo maslaxadda guud, sida ballaarinta jidadka iyo qubuuraha iyo dhisidda masaajidda iyo dhufeysyada mu'asasooyinka dadka ka dhexeeya, sida isbitaalada iyo dugsiyada iyo hoyga iyo wixii la midka. Maxaa yeelay maslaxadda guud ayaa laga hormariyaa maslaxadda gaar. Sidaas oo kale waxaan adkeynaynaa in fahanka saxan ee diinta uu keenayo inay ka mid yihiin qaababka maslaxadda guud oo diinta ku boorisay in la ilaaliyo xaaladda dadka iyo waaqacooda. Arrimaha siday u kala mudan yihiin loo kala hormariyo iyadoo la eegayo baahida bulshada tan ugu daran. Haddii ay bulshada u baahan tahay dhisidda isbitaalada iyo qalabayntooda si loogu daaweeyo dadka saboolka ah iyo daryeelkooda, mudnaanta arrinkaas ayaa iska leh. Haddii ay bulshada u baahan tahay dhisidda dugsiyada iyo macaahidda iyo dhowriddooda iyo qalabayntooda iyo wax siinta ardayda iyo daryeelkooda, mudnaanta arrinkaas ayaa iska leh. Haddii baahi loo qabo fududaynta guurka dadka dhibban iyo in deynta laga gudo dadka deyn lagu leeyahay iyo kurbada in laga qaado dadka qaan loo haysto, mudnaanta arrinkaas ayaa iska leh. Waxaan oranayaa oraahdayda oo tan ah, Ilaahay ayaan dembi dhaaf u weydiinayaa naftayda iyo idinka. Mahad waxa iska leh Allaha caalamka oo dhan, Rabbi waa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato midka lagu khatimay ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa Sayyidkeena Muxammad ah, isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo dhan. Walaalaha Islaamka ahow, Islaamka wuxuu ilaaliyey arrimaha siday u kala mudan yihiin xitaa hadduu yahay camalka suuban. Wuxuu faray marka la kala fadilayo in laga hormariyo maslaxadda guud tan gaarka ah, waayo maslaxadda guud waxtarkeeda wuu gudbaa, laakiin midda shaqsiga waxtarkeeda qofkeeda ma dhaafo. Haddii nin ka shaqaynayo mu'assaso shaqadiisana ku qaato mushaar, habeenkiina soo jeed macno darro ku dhammaysto, kadib maalinta markii la gaaro shaqadiisa aadayo asoo aad u daalan, waajibka saarnaana aan uga soo bixin sida laga rabay, marka dartiisa ay u waxyeelowday danta guud iyo danta dadka mu'assasada ay u adeegayso. Sawma aha middaas dayacidda amaanada iyo in dadka hantidooda oo baatil lagu cuno iyo ka gaabin mas-uuliyadda loo dhiibay. Qofka sidaas ayuu ku dayacay waajibka saarnaa isagoo ku mashquulay waxaan waajib ku ahayn. Arrinkan shaki kuma jiro inuu yahay fahan la'aanta ujeeddada diinta. Maxaa ka fiican Sayyidina Abu Bakr, Ilaahay raali ha ka noqdee, maalintii gogosha geerida uu saarnaa oo uu kula dardaarmay Sayyidina Cumar, dardaaran uu ka mid ahaa hadalkan: waclam anna lillaahi camalan billeyli laa yaqbaluhu binnahaar wacamalan binnahaar laa yaqbaluhu billeyl wa annahu laa yaqbalu annaafila xataa tuadda alfariida.
ogow ilaahay inuu leeyahay camal habeenka la qabto oo uuna aqbalaynin dharaartii, camalna maalintii la qabto oo uuna aqbalaynin habeenkii, mana aqbalayo sunno haddaan waajib la gudanin. Fahanka saxa ah ee diinta ilaahay wuxuu la socdaa waaqica casrigeena, wuxuu dhowrayaa xaaladda dadka iyo baahidooda, oo keenaysa inuusan fahanka ku ekaanin mas'alooyinka axkaamta ee fiqiga qaarkood. Tusaale ahaan, in la soo guuriyo ama la qaato iyadoon gudaha loo sii gelin ama la fahmin fiqiga maqaasidda ama fiqiga kala mudnaanta ama waaqaca ama waxa la heli karo. Hadafka ugu weyn ee maqaasidda sharciga ayaa halkaas ka baxayo, iyadoo laga duulayo fahanka maqaasidda ee awaamirta diinta xaniifka, iyadoo la nidaaminayo fiqiga kala mudnaanta. Waxaan adkeynaynaa in laga hormariyo fulinta dadka danahooda iyo bulshada ayaa kaga habboon in xaj iyo cumro lagu celceliyo, maxaa yeelay fulinta danaha dadka sida in loo fududeeyo qof dhibban oo dantiisa loo fulinayo ama in lagu sadaqaysto sabool oo la kaafiyo ama in loo daayo qof qaan loo heesto waa fardi kifaayo. Waxaa la og yahay in fardu kifaayaha la qabto waxaa laga hormariyaa sunnooyinka oo dhan, taasoo ay ku jirto ku celcelinta xajka iyo cumrada. Maxaa inooga baahi badan inaan fahanno diinteena fahan sax ah, inaan waaqiceena ogaano ogaansho wacyi leh, taasoo naga dhigayso kuwa qiyaasi kara intay la'eg tahay halista nagu wareegsan. Fahan naga dhiga kuwa ka hormariya maslaxadda guud, maslaxadda gaar, si daacadnimo leh, annagoo diinteena u hoggaansan oona raba inuu dalkeena horumaro oo kor noqdo oo la geeyo meesha ku habboon isaga iyo dadkiisa. Ilaahayow, ka ilaali dalalka Islaamka iyo qaramadooda iyo ciidankooda iyo nabad sugidooda wax kastoo xun.